waxaan bixinayaa 10,000 oo agoonkoriska ahay cabdi axmed warsame oo taarogo ku dhintay 10,000 oo agoonkoriska ahay baan bixinahayaa heladiisii wakiilkiisii baan u dhiibay wakiilkiisii ma tahay anoo axmed xasan xuseene oo beesha sacada warsame ismaan 10,000 oo agoonkariska ahaa anoo wadoonmahda cabdullaah ilmaxaashe aana yaan gacanta ku dhigay 10,000 baa ninkaas intaas lacagtii 10,000 ahayd cabdi ah aan u qaaday mudo haya jasa allahu khayri ilaahay khayr ha siiyo axmed xasan maxamuud oo ku dhintay muqdisho waxaan u dhiibahayaa agoonkoriskiisii anigoo ah axmed xasan xuseen dhiibiddan wakiil ugu ah beesha sacad waxaan u dhiibahayaa maxamuud yuusuf muuse waxaa dhiman oo isagaan rabaa 2 nin oo kale ayaan rabaa iyaguna oo laigu soo wareejiyo oo nina la yidhaahdo maxamed jaamac maxamed oo muuse iyo nin la yidhaahdo nina cabdi maxamed cabdi oo isaguna ree xirsuma labadaas dhoobe jaamac haddii ilaahay idankeeda leeyahay oo dhalashadiisu ay tahay nin ogaadeena dhaqankiisuna uu yahay nin leelkasa oo haddii idanka leeyahay ree calmuumin ah oo haddii ilaahay idanka magta ay la wadaagaan wax walba la wadaagaan waxaan rabaa haddii ilaahay idinkeele inaan ogeysiiyo dadka haddii ilaahay idinkeele shirkan fadhiya waxaan rabaa leelkase iyo sacad iyo haddii idinkeele dowladda federaalka intii ka socota inaan ogeysiiyo ninkaa haddii ilaahay idinkeele magtiisii waa dhiman tahay waxaan bixinayaa lacagtii agoonkoriska ahaa anigoo ah nin haddii ilaahay idinkale reer jalafa sacada oo reer jalafa magtiisana inaan bixiyo rabo adoogiisana lacagtii agoonkoriska ahayd baan ku weydiinayaa intaa shirka haddii idinka xafladda fadhina inaan ogeysiyaan raba lacagtiina wataa haddii idinkale asaga gacantiisa aan geliyo waxaan ahay dhalashadeeda waa nin ogaadeena nin reer shaaq aan ahay magacanoa cabdi jaamac cismaan oo dhoonba la yidhaahdo dhoonba iyo magac dheer dhalashaduna waa saas dhaqankayga nin reer muumin aadana inaan ahay dhaqankaygu yahay fiican muumina uu yahay weligeena degaan la ahaa lana dhashay dadku bari iyo buuriyu u dhashay bari iyo baridii baan ula joogaa ama dhaqan ha noqoto ama dhalasha ha noqoto nabadgelyo yaa hadalkaan u leeyahay lacagtaan qaadina waa 10,000 oo doolar magtiina la ii ballan qaaday dadweyne oo soomaaliya nabadgelyadeeda saa lagu bixinaya wanaaggeeda lagu bixinayaa waa lagu dawoobaya waa ku dawoobay cabdi deer yaasiin qaymiye waxaan ku wareejinayaa wakiilkiisii lacagtii 10,000 ahayd agoonkoriska ahayd oo cabdirasaaq aadan cabdi waad u jeedaan magtiisi way ka dambaysay anigoo wakiilkii deeq ilma agoonta ilmo deeq yaasiin kayliya ah magacayguna yahay cabdirasaaq aadan cadille waxaan u qaaday oo laygu wareejiyey 10,000 oo agoonkoriska ahaa oo maslaxada ahaa baan ka qaaday oo laygu wareejiyey guuleed axmed cismaan lacagtii oo dhintay lacagtiisii agoonkoriska ahayd waxaan ugu dhiibahayaa wakiilkiisii cabdiraxmaan cabdiraxiin cismaan lacagtii sacad oo wakiilka haanta uu igu soo dhiibay guuleed axmed cismaan aadan walaalkay baa dhalay aabihii waa dhintay anaa marka u ah muqiim hooskii u taagan sidaa la hadligeed waxaan u qabtay lacagtii agoonkoriska ahayd oo 10,000 ahayd waana aan ku qanacnay
بعد بعد وحن وقمة هدعلينا قبيلة بحسي أقوم كورسكاس أنا كم عايز واحد اللي يراه هذا عبد الرحيم عثمان آدم نكارين عثمان آدم بعد لي ما هنا أحمد عثمان آدم بوها أديرك أبيه لا نشوف هي محمد علي حسن أولينتي أقوم تو كدينتي لعكتي أقوم كورسكا هي وحنودي بها يا فارح على النور ووكيلك أنا عندي مقتنى سيدي هورا بوهرة قولة بدي هاي مقعوة الشيء فارح على النور وي مقعوة هنا وبالله يتوفير هذا ربانو أهي ملكة وانا قوغان عصرنا هاي مقتنى ويحو كلام بدي سيدي رقي هورا وكلام بشير عرب بان قوغر ايشنا هيا لعك تاس مدبا افس بلاس سهل سلطورة هيا لقد اصبحت $100,000 ويقولون انك تجد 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 انك ودك معقولك أول روا هاي ليقو رجيه صدقني شنكون دولار وعبلاي لعكتين وتعس السلام عليكم ورحمة الله أحمد حسن حسين بس لحد هالك على سكوي يمين والله هذا بيروت كه شيئين كوي طبعاً يا جوار لعكتو ده أقول كريس كده وهم كوي رجيه ولا وقت من بعشر ساعات وحن كوري تي بشر الكاسات غفور بغفور وكيل كوها سلاسل سعد نوغسو وريكتي بشر الكاسات وريكتي ايضا غفور كاسو وردين تيبا وكيل كيسي وغفتي انت لماتنا الله ونحريصو انت اللون الغلبي والله سكونا تيو نواد يصلحنا الله نسيو سلاسل نوغسو وريكتي السلام عليكم سنتين هذا نوح كوري تينا يا إن أمارك تيسونا داديهيو تردي قضاء هايد ديك جايكا هاي وكيل كيسي علي عبد أيام حين يا توبان كيسي كون أو المتركة ها عدو البيع عرق لعك تاسام حين يا وحان وحيا توبان كيسي كون وعبان كرسكا ها واللبحين هاي نبدا بلاهان أي وترق شيء وأهيا أنا وأه عبد علمي محمود ونبدون كيسية هنا صو كي شيء هنا مصو قاضو أنا وأه بيش عبد الله هنا مصو قاضو نكاس وحي مشان سو فلا ولا جسينا هيو طبعا كي كم بانوا يا ونكرس كها الفرق وأنا كوكان عسنا هاي فرق هنا وأقدم بيجابة اللي يري فرق بأولية أسرع واحد اللي يري فرصة ما ده لو هذا هو كله هي هاي وقع طن كي يكون واو هيا عم بحنا يا المتر كيسي مركا واحد هون دي بيا عبد العيسى يا عبد العيسى عربي عبد العيسى ودي أنا عيسى عربي طبعا أنا كوكيلة لو دون كيسي أبنان كون بحي وكيل بانكاي وانا كوكا حسناي وانا اقبلي تونكينا وكاس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في اغو كورغيس اولاي وكيشي لكاس اي وكيشي تونكي كون بان بحين ايا وحانا نو ديب ايا حسن حوالي حسن بسم الله وحان مرعي غليرا حسن معلم وحان أقبلي طوان كي كون أو أغان كوريس كهيد أو ديبي نبادون عرب نبادون بشير حسين وهم عادر عرب آدي آدي أوم حسن تهين وسي وكيشو خير لك سي وكيشين لعك تاسوكم كوريس كهينا بحيو مركا لبدا مخروم لعك تولي وحانو ديبي dhammaantiin waxaan ii salaaday 14,000 waxaan qaaday lacagta kun magacaaban agoon koris hadii kana la yidhaahdo waa magta bilowgeedii meesha laga bilaabahayay
oo warjifigta liidaan qaaday waxaan wakiil u ahay labada nin abd abdi ciisa abdi iyo macal abdi labada nin baan qaaday anoodagoodiya oo nabadoonkoodiya waxaan mar hadii la bilaabay magta caaradkeedi beesha reer leelka si lacagtaaga koriskaas inaan horaba inuu kugu sheegay inaanu kuxiyo marka cali axmed kaash ayaan waxaan bixinayaa tobankiisii agoo koriska ahaa walaalkiisna waa ku wareejinaya hal mid inaa codsadaan rabaayo agoomihii marxumeynta ay ka dhinteen dhammaantood muslimiinta meesha isugu yimid inuu ilaahay barake iyo khayr ugu bedelo inay faatixada loo maraan codsanayaa dhammaan muslimiinta ka codsanaya intaa in laga aqbalo midda labaad alaabta lacagta uu ii dhiibay 10,000 bashiir carab nabadoonku waana aqbalay waana qaaday horna nabadda inay maajkaasi qaybta koowaad ilaahay u naxariisto walaalaheen qiimihii laga soo qaaday oo ahayd 4 nin oo midkiiba 10,000 yahay magacyadoodana halkan laga sheegay 4,000 waa kuwan waxaan ku wareejin doonaa macalin maxamed cabdisalaam iyo cabdirasaaq oo marxumiinta wakiil u ah halkana waxaa inii taala 7,600 oo sida aan u kala sheegay ah waa tirsan kartaan qalbigeennu wuxuu halkan iskugu yimid ilaahay inuu burcad isu marsho inaynu gaarno meeshayn u soconno oo gogol wanaagsan iyo nabad iyo horumar waara ah ku raalli ahaada noogu samra waxa dhiman waa sidaan uga ballannay waxaan filayaa galabtay wixii ugu horreeyay heshiiska badeebada aan ku soo gaarnay inaan dhammaysan doonno 3-30 inaan u qabanno muddo 3-30 marka la helana waxaynu muddo u qabsan doonaa xoolaha la yahaa maqdheerta waa mahadsan tihiin dhammaan ehelka halkan fadhiya mas-uuliyiinta waxaan leenahay raalli ahaada ninkii wuxuu yidhi war meesha kulula marka wuxuu geelayna waa meesha maray danteeni baa soo gadnay inaynu sacalo aan macquul ahayn fadhino raalli sidaa ku ahaado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waxaan u sheegayaa wakiilaadkii baan ka mid ahay iyo nabadaynta iyo adiilaynta soo dhawaynta ayaa gacanta ku dhigay waanan guddoomay waanan ku qanacsanay u qaadanay u dawownay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh